waxaa maanta munaasabad ballaaran oo si heertaraa loo soo agaasimay isla markaasina lagu soo dhaweynayay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay buuraley ka tirsan gobolkaasi Sanaag gaar ahaan buuraleyda Siraadley waxaana munaasabadii lagu soo dhaweynayay jabhadani oo dhowaan lagaga dhawaaqay buuraleydaasi Siraadley gobolkaasi Sanaag gudidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Celaf Weyn odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi jabhadda lagaga dhawaaqay waliba marti sharaf kale waxaa goobtii munaasabadaas lagu qabanayay deegaanka Kalshiikh oo hoos tagta degmadaasi Celaf Weyn halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi waliba xubnihii gudidani jabhadda ahaa farxada haddaanu nahay deegaanka Kalshiikh wada hadalkii lala galay jabhadda ee markii horena odayaashu la galeen markii dambena wasiirada ay la galeen maantana halka kan xafladda lagu qabanaya ay tahay ujeedadeedu jabhaddii oo ku soo noqotay qaranka Soomaaliland aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa ugu horreyn oo u salaamaynaa oo soo dhaweynaynaa dhalinyaradii bedelay fikirkoodii ay ku dhawaaqeen markii hore ahaa dagaal u bedelay nabadgelyo iyo dhisme iyo horumarka dalkeena ka qayb qaataan aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afkii odayaasha dhexdhexaadiyaasha ee ka howlgalay inay xafladani dhacdo maanta ilaahayna u aqbalay waxaan mahadcelinayaa jabhaddii aan u tagnay sheegay khasaarana ku dhicin cidna iyana khasaare geysan waa alxamdulillahi rabbil caalamiin taana waa ka mahadnaqaya waxaan ugu soo dhaweynaynaa sidii ay iyaguna lagu maqleen loogu dhigay daraadeen madaxdii dawladda wasiiradii balasaabidii dhammaan intii iyaduna nagala shaqaysay aad baan ugu mahadcelinaynaa jabhaddii halkaa ka dhawaaqday ee aanu qaybta ka ahayn ee ay ku jireen dhallinyaradayadii waanu doonnay waxaanu u doonnay oo u keennay waxa weeye waa tixgelin aanu tixgelinayno qarankayaga iyo xasiloonida iyo nabadda gobolka ama maatay ee markaa Soomaaliland oo dhan waxaan soo jeedinayaa oo aad ugana u hambalyaynayaa ciidamadayadii waayeelka ahaa ee markaan caroonay ee jabhaddaan ku dhawaaqnay annaga iyo xukuumadda sidoo kale xiriiriyay shaqada badan aad uga geystay marka xigaa waxaa xustaan mudan mar haddaan annagoo jabhad u baxnay oo xukuumaddayadii aan ugu shaqaynaynay heer qaran wax ka tabannay waxyeelana aanay jirin aanu geysanay annagoo dalka u turayna xukuumaddayadii turaysay aanu wada hadal maanta fuulay xaflad inaan ku dhamaysano war waqti badan bay juhdi badan bay xukuumaddu gelisaa nabadda hal qaato haligu soo dhawaado waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba nimankayga horeeyay hadalka dhameeyay dadka u cadeynaya in hawsha jamhadda loo oran jiray xaqdoon soo gabagabowday anigu kii afkiisa kaga dhawaaqay baan ahaa maantana waxaan dadka u cadeynaya war magacayaan lagu magaaleysan oo dadka ay ku magaaleysan intay dambiga galaare waanaga arkaysaan geestooda waxaayna halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay jabhaddaasi xubnihii gudida wasiirada ahaa ee degmadaasi Celaf Weyn u joogay nabadeynta iyo waliba barasaabka gobolkaasi Sanaag alayhi salaatu wa salaam ummadayda ma qof aan caroonin ee tamirba male mana aha ummadayda midaan ka soo noqonay mardayna soo noqdeen waa nimadeeni waxba naga male waxba kama lihin waa ilaahay mahadi sida ay ballan qaadeenna inay fuliyaan waa looga fadhiyaa magacaana cid ma ku shaqaysanaysaa ma jirto kitaabkaas uu laabmay waxa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudida xukuumadda nabadeynta u joogay degmadaasi Celaf ee gobolkaasi Sanaag oo dhamaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay nabaddu leedahay maanta waa xaflad wanaagsan oo ballaaran waxa weeyaan mahadnaq inaan jeedsano weeyaan waxa weeyaan mahadnaqa waxaan u jeedinaa marka koowaad ilaahay ina kala badbaadiyay inaga iyo inamadeena inaga carooday sida guud dawladdu waxay ka kooban tahay dadyo badan oo isku yimid maaha in gooniyo in u talinaysa maaha inuu baa dadkana wada matasha lagumana sheegtay sida guud hub iyo iska celin waxaad sheeganayso
nimankan iyagoobay xaroodeenoo iminka de ka baxay jabaadii cid allo cid kastoo ku tala jirtayna wax ay samayso war markaad wax sheeganayso si wanaagsan ee suuban u sheego hore ilaaha weynayna abuurtay baa mahad leh ilaaha nabadda iyo barwaaqada ayna siiyey baa mahad leh ilaaha quluubteena soo jeediyey baa mahad leh ilaaha dhibta dhexdeena ka ilaaliyey baa mahad leh labaadka waxaan u mahadnaqaynaa odayaashii xilkaska ahaa ee dowladdii calootay iyo inamadii calooday kala dhex gashay ee aan dhexdooda waxba ka dhicin ee ku dadaalay inaynu maanta halkaa ay soo gaarsiiyeen inay keenaan odayaashaana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waxay kaloo mahadnaqaynaa dhallinyarada halkan fadhida oo ku dhawaaqday maalintii dhaweyto inay jabhad yihiin maantana halkaynala fadhiya iyagoon wakhti badani ka soo wareegin iyaguna garashada ay garteen inaan dadkooda reer somalilan iyo tolkood midna meel wax lagaga dhuftaa inay u muuqan weyday oo markii ay xisaabtadeen meel alla meel ay wax kaga dhuftaan ayay garan waayeen taasuna waxay ku kaliftay inay dabeedna dib bulshadoodii ugu soo noqdaan waa dhab waa xaqiiqo jirta inaanay ummadda reer somalilan lahayn maanta meel wax lagaga dhufto waayo dhibaato way noo soo dhammaatay xabadi way noo soo dhammaatay dil way noo soo dhammaaday barakac way noo soo dhammaaday balaayooyinka waxaynu nahay dunida cidda ugu muxuu ahaay khabiirsan laba arrimood baan yar ka oranaya mid waxa weeyaan nabadgelyada midna waa ilaalinta qarannimada nabadgelyadu waxaa la yidhaahdaa waa salliga geesiga waa sahayda qofka bini aadankaa waxaa lagu mahmahaa lababa gees bay isu raacaan col iyo abaar iyo nabad iyo caano walilaah baan idinku dhaariyey ma col iyo abaar baynu dooranaa mise nabad iyo caano soo nabad iyo caano ma doorano nabad baa naasna dhuuga leh nabad waxaan anigu sanaagahaan idiin sheegaya kelmadaynu ku celcelinna baa jirta waxaynu odhanaynaa horumarkii baanu ka hadhnay caynkanaanu ka hadhnay horumarkii sidii jiifu sheegay ma inaga iska reebnay mise cid baa inaga reebtay waxa weeyaan imka dowladdan waxay dhisnay 2 sannadood iyo 6 bilood 7 bilood 6 bilood baanu halkan joognaa aniga waxaan idkaahin markii hore xasan gaafadhi iyo haddana 40 cishaanu joognaa meel kaloo waddanka intaa la joogo oo nabad loo jooga dee waddanka kama jirto lacagta ku baxday baabuurta shidaalka wixii oday la keenay wixii caaqil la keenay wax walba inoo samayn lahaayeen haddii aynu inagu rabno horumar dabanaynu nabad keensano waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen iyo sida runtii wafdi ahaan annagoo maanta 45 casho maanta joogno xaggiinan sida wanaagsan ee hawluhu ay u socdaan iyo sida wanaagsan ay hadii alla yaa u dhamaan doonaan rajo weyn aanu ka qabno maanta ragga halkan fadhiya waxaan u sheegayaa cid kastaba Somaliland waxa la yiraahdaa laynagu xantaa wuxuun bay sabtaa waa Somaliland sabaadu bay ku jirtaa cidin bay sabaysaa ma aha Somaliland wada hadalkay ku caanamash ma aha sabaad wada hadalka iyo geedka aynu fadhino iyo barxada quruxda badan aynu fadhino ayay ku caanamash wada hadallo waa aynu heshiin binaadamna waa leeyahay maalin walba ila malaa'igna nihine waa la qaldamaya waa la isku qaldamaya ilaa habiil iyo qaabiil iyagoo adduunyada nabi aadan iyo xiriirkiisa kaliya deganaayeen ay labadiisa inaan isku dileen hada adduunyada cid kale ma abuurneen habiil iyo qaabiil ba halka bariga isku dilay wuxuu weystaba soconayaan waa loo nooliyay laakiin waa laga soo dooganay maanta waxaan leeyahay Somaliland cid dheeri ma jirto qof kama maarno hal qof kama maarno haddii la halkaas uu ka baxay haddii la diyaarad buu raacay haddii la doonu ku fakaday haddii la yiraahdo wuu taariibay Somaliland hal qof kama maaranto ragana maanta waxay muujinaysaa inta casho ee odayaashu meesha ugu tageen inta casho ee wasiiradu ka shaqeynayeen waliba wala si kala leeyahay shaqada ragii shaqada lahaa aanay ka fadhiisan saddexda nin waliba de maanta jifadaha aanay mar waaxida ka fadhiisan odayaashuna aanay ka fadhiisan waxa kaliya aan anigu kelmadun baan idinkaga tagay nabadgelyadu waa shayga qaaliga dadka saliga ku wada fadhiyana waynuna
dadkaas salliga Soomaaliland waa in salli ku wada fadhida waxaynu kala nahayna ma jirto halkaa ka ugu shisheeye dahar maanta joogay ka ugu shisheeye saylac isaguna inaga jooga wallahi inaanaynu hal qof aduu inaga baxaanaynu ka maarmay inaynu is ilaalino oo is ilaashanaynu u baahanay inagu inaynu is ilaashanaynu qalbiga iska ilaashanaynu u baahan haddii aynu qalbiga iska ilaashan weyno in badan baa ka hadashay wala inoo soo dhacaya mid baynu waligeen baahayna aynu xabada ahaan inta waxa muhiim ah oo mar walba cid walba ay u furantahay inuu ka hadlo waa nabadda waxaynu wax ku noqon karnaa mar walba saakan aynu halka ku joognaa harena aynu ugu dhaqnayn mustaqbalkana aynu rabnaa ilaahay inuu inoo adkeeyaa waa nabadda horumarkaaynu doonaynaa nabadda ayaa ka kowa haddii waddadaadii la soo mari waayo haddii cidi aamini weydo meeshii aad ku noolayd in la yimaado haddii dab ka baxayo haddii qofku lafihiisa uga boqo oo is yidhaahdo markay igu liidato xabad saylaadayso adiga baan kugu socon ayaa kugu dhici doonta dee horumar ma imanayo tan labaadna waa laga hadlayo horumarka daynteennu waynu qabnaayo waxaynu siisanay xabad iyo shidaal iyo baynu siisanay iyo maxaan ku dhahdaa dhaxorod iyo ciidan la soo kiciyo oo la kala dhex galo waxaan ku dhahdaa reere islaynaya tan waa qabnaa inagu inteennu waa qabnaayo haddaynu inagu doorannay inaynu maxaan ku dhahdaayey dhigi weyno qoriga dhigi weyno oo maalin walba aynu iskula yaacno intaynu xaqa u lahayn horumarka amsaashada lagu dhisi lahaa saldhigyada lagu dhisi lahaa iskuullada lagu dhisi lahaa in ka badan baynu ka qabnaa dowladda haddaynu doonayno waxa aynu ka hadlaynaana inay dhismaan oo aynu helno waxaanaynu ku jirno inaynu ka baxno weeyaan dadku nabaddu waa ta asalka ah waa la islaayaa muddaa la isbaacsadaa dil badan baa dhaca dhaawacyo badan baa dhaca naafo badan baa dhacda goor la baayo oo la hoogay ayaa waxay khasab qofka ku noqotaa ama ciddii dagaalamaysa waxay khasab ku noqotaa inay nabaddii ogolaadaan asalkaa loo soo noqonaya colaaddu maaha asal laakiin nabadda ayaa asala goorunba marka waxa weye nabaddu waa mar aad garatid adigoo khasaaro yar iyo goor ay khasab iyo sanduulo kugu noqoto adigoo maxaan ku dhahdaa lumay oo kala hadhay oo maxaan ku dhahdaa kala dhintay ayay kugu noqonaysaa waxa ilaahay mahadiya in odayaashii iyo waayeelkii dhiileysnana maanta farxad iyo arrinkoodii oo la aqbalay iyo nimadoodii oo la maqlay ay halkan ku fadhiyaan xukuumaddana xilkii guud ee nabadda ka saaraa oo ilaahay suurtageliyey inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda u soo noqdaan waa ilaahay wax lagu mahad celiyo weeye waana wax lagu farxo weeye waana waxay dhaqan u leedahay Somaliland runtii halkan maanta waxa yaalla mahadnaq iyo shukrinaq aan ilaahay u mahad celinayno iyo intii ka shaqaysay oo odayaashu ay kow ka yihiin iyo namada ka aqbalay iyo xukuumadduba ay runtii iska kaashadeen aad baynu ugu mahad celinaynaa runtii nabadda waa lagu dheeraaday waxaana loogu dheeraaday qiimaha ay leedahay dadka halkan fadhiya in yar mooyaane waa dad waaya araga wax badan lagu soo joogay waxaynu garanaynaa oo ugu celcelinaynaa nabaddu innaga ka Somaliland ahaan qiimo culus bay ugu joogtaa qarankeenna sidaynu ku keenay waa garanaysaa waxaan runtii ku soo koobaya dhowr guuto ayaa halkan jooga oo runtii ay ogtihiin haddaa idinku kaga filaataan ciidamada qaranka nabadda ah kaga filaataan waxaynu u gudbaynaa horumarka waddadii baa inoo bannaanaanaysa horumarka taana waxaan rajaynayaa waa ballan qaadeen waana ku mahadsan tihiin waana waajib inoo wada saaran sanaad markii la maqlo haddeeta dadku waa sasaa maanta haddii saskeen bedelayoo dadku wax wanaagsanna ka maqlayaan waa fiicannahay waxay ku urursan tahay waa nabadgelyo haddaan nabadgelyo jirin bini'aadmigu silic buu ku nool yahay Somaliland waxay u kala hormarsan tahay
sida nabadgelyadeedu u kala taabagashantahay iskuulladeedu waxay u kala wanaagsan yihiin iyo jaamacadaheedu sida maxaanku dhahdaye nabadgelyadu ay u kala hormarsan tahay mucaawinadu waxa ay u kala tegaysaa siday u kala hormarsan tahay marka waxaynu samaynaynaa dantu wax shay quray ku jirtaa dantu waxa quray ee ay ku jirtaa bini'aadmiga dhaqaalihiisana ay ku jirtaa aadamaha noloshiisana ay ku jirtaa maxaanku dhahdaye waa nabadgelyo codsiyadii deegaanka markii horeanu nimina waa nala sheegay tixgelinta ugu mudan baanu siinaynaa waxaana hadalladoodii ka mid ah axmed maxamed cilmi home cable TV Elf Win